asalaamu calaykum kulanti wanaagsan daawadayaal idil ahaantimba meel walbo aada dunida ka joogtaan iyo si walbo aad inoola socotaan kuna soo dhowaada xiwinta falanqeynta wararka oo maanta a aada u xiiso badan sidoo kale waxaan ku eegi doonaa hadawa alla idmo n golaha wasiirada dowlad deegaanka soomaalida oo ansixiyey kaladirista ciidamada gaarka ee dowla deegaanka oo loo yaqaano ama lo garan ogyahay new booliska وحا ديار لأه او الى فلنكين دونها دوال ادمه كي احمد عبد محمد ترونتو اه... ترونتو ودوها ودووه عبد السلام اتبع ومحصنت هاي عديق إيو اصحابتك الى برامش كان ودبا و... و... وايديم هالعلنية ترونتو وحا نلسعنا ان اتوبيا uu ka socday in dhowaalaba ama ay kasoo yeereysay waxyaabo runtii aada u xiyso badan oo waayada hadda ugu dambeeya ay kamid noqdeen in la kala diri doono ciidamada gaarka ee dawla deegaanada ay leeyihiin waxaan la socnay in dowlada ama dowladeegaanka ama xaarada dhankooda ay dheheen xabad baan ka xignaa dhankeenan anaga waxaana quseya si gaar ah dhanka dawla degaanka soomaalida maadaama aana soomaalinahay intaan barnaamijka horeb aan u gudagelin maxaa ls dhixi karaa caqabad way ka hor imaan doontaa hadii lakala diro cdewaa mahadsantahay cabdisalaan intaan horta marka hore aan suaahaastoos ga jawaabin waaak hormaraabal arint mees kasoo bilaabta marka hore in dadkaa iftimino arintan markg horesa waxaawada o maragta ciidamada new blis ee dowladdegaanada ama dowlad goboleedyada ethobia waxaa dhisay rejimka hada abi axmed jooga talada etbia rejiimkii ka horeeyey ninkilaoan jiray ayaa diyaariyey oo ciidamadaasi gaar ka ah daendowladeganada qolo walba iis si gaaror mar horiiabi axmed wuxuu galay dagaalkii tigre dagaalkii triya hadii uu galayna markii hadda heshiiski u dhacay wuxuu siyaasad ahaan qaatay in uu ku celiyo etoobiya halkii markii hore laga keenay ciidan ahaan iyo matqaa nidaam ahaanba etoobia waagii hore dowlad deegaanada sida dowladdeegaanka soomaalida oo kale ma lahaan jirin ciidamo u gaara oo xooga oo matqadeegaankooda ka howlgalo oo difaaca maadaama taas aysan jirin hadda waxaad moodaa arintaas inuu dhibsaday ninklaaraal wasare abi axmed oo wuxuu danaynayaa inuu dowlad goboleedyada u ka dhigo dowlad goboleedya aan tamar lahayn runtiinwaaa moodaa inmaraanawooda isugu geeyo dwlada dhee dadka qaar arimaha falaneeya etoia waxa ay leeyihiin arinta waxaa jira dad gooniya iyo gobolo gooniya oo loogu talagalay sida gobolka soomaalida oo ugu horeeyo gobolka mxaarada gobolka orommada iyo gobolo kale oo sacaynkaasa iyo gobolka tigreeg laakiin arintu inaysan wada ahayn gobolada tobanka gobol tobanka dowlad goboleed ee dalka etoobia o dhan aysan wada saameyneynin annaga waxaa markaa gaar nagu ah oo arintan mataqana soomaalida gaar ku ah waddankan e, degaanka soomaalida waxa xuduud dheer la leeyahay soomaalia soomaaliyana sidaaan og nahay ma ka jirto nabadgelyo buuxda oo dowladda jirta ma aha dowlad dhammaan xuduudaheeda gacanta ku haysa waxaa kaloo jira oo gobolka ka jira arrimo dagaal oo u dhaxeeya qowmiyadaha ku wada nool ethoobiya oo iyaguna ku furan sidaad la socotayba hadda soomaalida iyo canfarta dagaaladii ugu xumaa abid ee so mar ah ayaa ka dhexeeya haddii marka ciidanka xooga ee gaarka a laga burburiyo oo iyagu difaaca koobaad ee shacabka dowlad degaanka ah maxay noqon kartaa xaaladda iyo nabadgelyada gobolka ee soomaalidu degta mataa dowla degaanka soomaalida waa waxyaabaha la is weydiinayo su'aalaha taagan ee la rabo way in laga jawaabo u baahan way mucaw xukumada hogaamiyo ninka la yidhaahdo mustafe waxa ay ansixisay in la kala dirayo ciidanka gaarka ah ee liyu booliiska oo runtii ciidanka keliya ah ee ammaanka nabadgelyada dadka deegaanku ay ku seexanayeen runtii waa jiraan ciidanka inay gabood falya sameeyeen inay waxyaabo ay dhexdheceen waa iska suurta gal lakin ciidan kasta caqabad way ka imaataa ciidankana waxa uun markasta u u baahan yahay hogaamin iyo diyaarin iyo tababar laakiin laguma dhaliili karo mar walba gaboodfallada uu maaragtay waxyaabaha ka dhacaaya waa lagu dhaliili karaa laakiin waa la sixi karaayo wax la sixi karo oo wax laga qaban kara ay xaalada mee dowlad degaanka waxaa u malaynayaa inuu xaalad xun geli doono arintu ay ku cakirmi doonto runtiina anigu ma aaminsanayn caawa ka hor ilaa ay i cadaatay in mustafac cagjar iyada oo arintaas khilaaf ka taagantahay etoobia o dhan isku haysato inu isagu ugu hormari doono oo maragta qofka ugu horeeya unoqon doono su-aasha xigta aan ku weydinaa oo rutii somalian sidaan ognahayammaankeeda ma sugno intaan wax kalla gaarinbashababbaaba irida ufadiya ma isleedaaabaab iyo qolooyilami a tanawaxaan ognahay in bilo ka hor ay isku dayday shabaab inay gasho dowladdegaanka soomaalida in ay maaragtay gudaha u gasho dhibaato ay ka samayso ciidanka dowlad degaanka soomaalida sidii ay maaragta gacanta bira e gu dhigeen inay degaankooda difaacaan dadkooda ay difaacaan shabaabna ay ka difaacaan runtiina aad iyo aad iyo aad ba maaragta arintaas loogu ammaanay waana arinta, arinta keentay in soomaali badani ay ku dayato ogaato uh, so in shabaab la yska dhicin karo oo keentayba in gobolada dhexe hiiraan iyo meelo kaleba ay ka bilowdaan mataqaanaa kacdoon dadweyne oo dadku qoryaha ay qaataan oo keentay markii arintaasi ay dhacday kadib way haddii marka hadda liu booliiskii meesha ka baxeen waxaan runtii hubaa wax kasta in dowlad degaanka soomaalida maanta uu baylahu yahay waxaa laga rabaa arintaasi dadka shacabka ee dowlad degaanka jooga dadka waxgaradka a dadka saaxiibul mataqaaa caqliga ah inay arintaas ka fiirsadaan deegaankaasi waa deegaan ballaaran oo soomaaliya oo dhan nabadgelyo daro ay ka jirto xuduud lole laba boqol oo kilil oo kale oo etoobiya oo qowmiyado kale oo etoobiya mataqaana dhabarka ku haya arintaasi arin fudud oo lagu deg degi karay xiligan ma ahayn laakiin waxa weyan waxaa la dhahay ninba meel baa u cade adiga waxaa muudaa mustafe maxumed cumar madaxweynaha dowlad degaanka soomaalida inay u caddahay in uu maaragtay inuu raaco oo u hoggaansamo oo hayo uu dhaho oo madaxa u u lulo talada abii axmed iyo sida abii axmed uu rabo laakiin waxaa weeyaan abii axmed waddanka ma laha dadka iska deggane ku nool iyo ummadda deggane soomaaliyeed baa iska leh taladoodana inay iyagu lahaato ay ka imaato ay ka go'do wixii iyaga la wanaagsanna ay madaxdooda u gudbiyaan madaxdoodana etoobiya ay saas u sheegto baa ku habooned laakiin nasiib daro taasi maysa dhci ayadoo taas la og yahay ayaa haddana wuxuu keenay in ciidamadii gaarka ah ee dowla deegaanka la kala jiro in ay u horumarto sida carabkaaga ku dhufatayba goordhawid in ay u horumarto dowla deegaanka soomaalida burburinta ciidamadeeda gaarka ah maxaa caqabado ah oo ka iman karo runtii soomaalida awalba waa la xaman jiray waxaana lagu xaman jiray inay madaxda etoobia hadba ninkii talada haya ay dabadhilif u yihiin runtiina caaw taas way cadaatay raggasoomaalida iyo dadka soomaalida ah ee dowladegaanka madaxda kaana waxan caaw tasceebtasmeel iyo biy iskaga mayraan ma helayaan in mustafa maxamed cumar uu u hormaray caawa way cadahay foolxumay ku tahay arin wanaagsan runtii oo cidna ay ku ammaanayso kama aha inkasta oo dowlada ay hoos joogaan dowladd federaal ay tahay oo etobiya ay tahay oo wadanka haddana la raaco laakiin gobol walba taladiisa iyo go-aankiisa iyo qorshihiisuu leeyahay dadka soomaalida inuu qorshuka imaado itaala dirayocdn cdnka itaadkaladirayo inu qorshaa yo lagu kala dirayo inuu ka imaaday ahad dadka soomaaliyeed ee deegaanka laakiinse waxaan wax kor kaga imaaday waaye waxaana ka baqayaa in maragtay xaalada gobolkaasi runtii ay isbedesho ilaahay bay leeyihiin lakiin waxaan dhihi lahaa arrintaas dib ha looga fiirsado nin kasta oo maanta joogana ha ka fakaro wixii beri imaan kara ugu dambeyn markii aada fiirisid aragtidaada shacabka dowlad degaanka soomaalida mustaqbalkooda mxuu noqon doonaa runtii shacabka edawla deegaanka soomaalida dhibaatooyin badan bay soo mareen gumaysi badanay soo mareen hadda waa markii ugu roonaayeen oo la islahaa lafis iyo waxay gelayaan mataqaanaa jawi ka duwan jawigii hore etobia hadda way isbedesay oloba qoladay dariska lataaymancojiradrgtamarad banaanbaas <muchas> ada cdaodla burbury gobolo kalo badan didaway jiraan aiin waxaan maanta etobia iyada col isu wada ah hubka isu haysata soomaalida waxay ahayd in maraamnmdam dhibatadaas ay qeyb ka yiiin oyagadibtdsdad badan coyn in mataqaan madax iyo minjo ay isku duubnaadaan wixii saameyn kara ammaankooda iyo noloshooda iyo amnigoodana ay runt ayka iiadaan daawadya waxaa intaas nooga dhan oo aan kusoo gobgoben hadalaidmo xubinteni falankaynta wararkaoaan maanta ku eegeynay golaha wasiirada dowla degaanka soomaalida oo kala diray ama ansixiyey in lakala diro ciidamada gaarka ee dowla degaanka soomaalida barnaamijk woala falaneynsaiibka axmed cabdi maxamed axmed toronto int بarناmiجk بrنamiجka حiga aan ka garayno